sareeda da imada mu qatiyo saa qurux diisa sinjigi afkin lagu yaqin dhaqanka Soomaali sautkiya mush harada baxdiyo saabka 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 yeeraya saabka yeeraya sareeda da imada mu qatiyo saa qurux diisa saabka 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 yeeraya saabka yeeraya sawjada arooski iyo marwada taajka loo saaray oy saaray ka dharato awel lama sineeko dhee waa saafi sharafu hablaha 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 wayn sidaa tahay sawjada arooski iyo marwada marwada taajka loo saaray oy saaray ka dharato awel lama sineeko dhee waa saafi sharafu hablaha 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 way u sidaa tahay samiyo wanaag waa lagu korshee yaanay saran seerin sabab barwaaqaysan